السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتا ديتا مركو ورس مقالك ليك صار channel kana tua ku cusub tahay subscribe noo saar mahadsanid ku soo dhawaada sheekadeen horarka ee qaybtii saddexaad. aniga iyo walaalkay waxaan joognay guriga, markaasna guriga labadeen ayaa joognay. walaalkay wuxuu yiri waa baxaynaa, waxaan aadaynaa guriga deriskeena aniga waxaan dhahay gurigaas nigada kol hore ayaa laga guuray. walaalkay wuu iga weynaa, wuxuu yiri ma baxayna ee waan joogaynaa. anigana markaas waxaan jeclaa ilaa inaan tago gurigaas. kadib waan baxnay saan u aadno guriga deriska nala kadib markaan guriga imaanay waxaan jeclaysanay inaan guriga galno. walaalkay aniga guriga ayaan galnay. guriga markaan aan cabaar u socono ayuu walaalkay wuxuu yiri gurigan ma naga deesi. markaas aniga waxaan dhahay gurigan waan galaynaa walaal ilaabo. kadib wuxuu yiri waan galaynaa socodsiin. aniga taladiisa ayaan qaatay maadaama uu iga weynaa. guriga ayaan galnay. aniga zaid ayaan uga baqay gurigan waayo cidla waayay. aniga leerka ayaan shiday saan waayo aniga waan baqbaqayay. waxaan watay shumac oo leer aan ka dhiganay. cabaar markaas socono ayaan waxaan jeclaa walaalkay wuxuu jeclaa inuu furo qaanada wuxuu ku jiray wax la yaab leh ayaa ku jira. waan yaabna anaga markii bisad dawli wadata ayaa ka soo baxday. aniga waan zaid ayaan u baqay, runtii waan gariiray. walaalkay wuxuu yiri maxay ahayd waxaas, meeshana mugdi ayay nagu noqotay, zaid ayaan u cabsanaynay. runtii cabaar markaan joogno ayaan waxaan aragnay naag horar oo zaid nagu qaylinaysa. anigana zaid ayaan u cabsanay. aniga runtii aad iyo aad ayaan u baqayay. meeshaasna waan ka soo cararnay guriga. runtii taariikh aad u xun ayaa nagu dhacday. dib dambana umaana aadin meeshaas, waan ka shaleynay. mar dambana inaan aadna maana jeclaysan meeshaas. saas ayay ku dhamaatay sheekada.